وحنا دولدو عيب وين باصارن صومالي هذونا حسن شيخ هذا بتبادين ونكدين قلق قلق يو نمكن وقيس وقطحيو دولدو حنا قلنا سامير ده رجال قدون الدونا بقرات بقول سلام الشرف فيك كرامه ما تذكر حق وصدقوني السلام يا سلام الله ويا غرنجع عليه سؤال شد أوكي أرتا أدي أبنا سلام يا دكتور سامالي هوس جو يكوخ ريلا سارن أدي قلنا سؤال نو إن سؤال أربعين أكو إديو وحنرك يا وحد شكت قبيلة هو وين الصومالية هذانا سامين تقول هاي دولة ده دولة فرالك ما تقنا تير يكون تاجين ده مركان تبغى نقد ورك هاي وحكم ده هاي ناترى مرصدة حوالة مجرتين إساق هبر جدير أبجل أو هرت أبجله أنت زي دولة دو حسوق إسا أو حل كي قاعد إسا لكن الصومالية إن دكو جراد لما هنا وأغلي كو جراد لو يركم دولة دني هذي أنت زي أي حسوق إسا أي واحد جيسنا إسا دولة دو وأيو ياو ضدك الشخصيات كم دولة دحين يا هلا بدحين قف بقية هاي وأيو ضدك بيكسنا أي ضدك اللاين أيو أنت زي قبيل مركي لقريهو أو كجرا دولة دن أو في لذا فديو وأيو أو مدحين حسن مش محمد قلرو في لذا مين إن أوب بنين هاي بها أشك تقبل لذا أشك تقبل كم ده وأي أو أي وحوم كأنه هين تاو تعيش كوا مدا تان لواد وحر وين أكو يديو شل أي مركي قبل اللول لجوي وصح واستأكتي واد هذا الشيء وحاتر هلا سو قبته أدب وها شو سنا ضربته أتكودتي أما هلا ده أما كيد أسكور جنيدن ضربته ده أعطو أما نن سومالي ده ودنقنا يو ودلا يو دمر كحقوق ده ودود نقو أو درا لا ودودي تيش شلي محاتني ما أنت بدلا يا إن آتراه دديجا قال إن هبرك دوما شلي تاعي مركاركم هو قبيلك هو قاضي أو ميد قبيلك شلي نيكا كهيل نسوي أو دولم قوسي مي قبيلك ما دولم يالسكو ويا ليام مس دولم قالس كه قالس كه قبته تنك لو أن رواسي ده حد وحواي إن عربي نكوي ديوك لو حواي وحاتراه تركيا وحلودي ببدي سومالي إنه طبعاً كسنة صار صعده برلمانكو عوديين إثيوبيا سوماليا مانتا إثيوبيا وحلسي لباتن كيلومتر أو سكوير أو عيدا ملتر إن يدينا لو تلاقي ما واحد كل قمناتي إن أنا تركي لكن سومال أودي إبر أي تاي أو مانتا مش أي نتيجة نوح كذا عيان إن تركي أي دفاع ده مين حد أهم أضطر سوماليا إنه كفرعين تركي ودولة أنت تصوصنا دولة سومال قربتها وي سد أحد سؤاله ده كويدي مين يكون صحتنا دولة واي بسم الله الرحمن الرحيم سؤال شذك هو ذاك الجوابية waa wajisay ya ka dambeeya in la beegsado qabiilada isaaq majeerteen ilaahay kuma samadiide mariixaan hawar gidir harte abgal hawali imrusade simple waxa arintaasi filosofika ah oo creative ka ah oo soo create gareeyay ilaa faarax abduqadir oo reew xasan waxaana uu la hoos galay damujid oo hoggaaminay madaxweyne xasan سيدا درتيد فارح مدام وريو حسن ياهي ما أمن سنة إن هدي قبل الله سميش صغرا وحو أمن سنة إنه سقوع بك النقري وحو الرباوح وفهد ياسين أمن سنة إنه والله انت يوكال نصميه قضب كاسوك هيد جوابي قضب كلا يا ماشا يبت أو أه شري والدودي سي ما أنتم حاربتا أوكي يعني وحنشار والدودي ما أنتنا والدودي hadduu aynu ognahay madaxda umada Soomaaliyeed oo dhan markuu ninkaasi kaambeenka ku jiro wuxuu oranayaa waxa baan sameynayaa waxa uu ka hadlay hadda sheekh maxamuud wuxuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheekh Shariif waxay ka mid ahaayeen dhammaantood raggii shalay toola lahaa kana taaliil kiiskeeda kaalay shalay ma ayahay maanta ma garatay hadda sheekh maxamuud uu ka hadlayaa nagu ma jirto kiiskan iyo kiisaskii oo kala noqon laakiin aan noqon kiis maxkamad la keeno oo waxa weeye cidii fuldambiyeed ka fulisay in laga hadlaana waa arin waa waajib ah hadii maanta laga hadli waayo waruu ka hadli waayo oo dheer ka hadli waayo oo dhalinyarada kale Soomaaliyeed ay ka hadli waayeen birtan walaalkaa wuu ku dhigay in adeerkaa wuu ku dhigay adoo ku dhigay haday gudar rag maalba mid waa qaawan balay warshadayga loo keeno dhinka marxuumkaana halle waxa weeye oo aabii miiriyo ka hadlay wuxuu ina ka yinaan ku samraybaa doonaya waa waxa weeye dayarada loo soo dirayay waa waxa weeye meedkiisa la soo saaro ila xogagaal waxay sheegeen oo dhanka muqdisho la hadlay in la yiri waxa weeye lama geeyin gaargeysay waxa lagu aasayaa muqdisho eeg waa qarsoodi waa kiisaskii hore ee ka dhacay waxa weeye koonfurta Soomaaliya maanta waxay ognahay xukuumadda naxaas sheekh maxamuud in ay keentay isagii ra'iisul wasaaruhu ba in badda
layraado turki ayaa lagu wareejinaya oo layna waxa weey dagaal baa la eelaaminaya Itoobiya laga galayo arimahana oo Itoobiya Soomaali waa islaaysa Soomaali qabaayiladeedu waa islaayeen qabiil qabiil ka adkaaday ma jiro reality ma kala isku sheego way waa maasan dadkaas sidee waxa ay ku duwayaa dood socoto ku saabsan arurti maanta la yaab kala hayd ninka gudoomiyaha maxkamadda sheeganayay oo aruur aan qaangaar ahayn horgeeyay maxkamadda dadka wajigooda baray iskuulkooda weydiiyey isagoo dhahayo dhaawacyada suuya si aan professional ahayn arrintaasoo ahayd arrin habargidir nacayb iyo sir nacayb qayb ka ah dagaalada lagu hayay isaaqa dagaalada dowladda Soomaaliya ku haysa majaarteenka xawaalaha murusadaha harti abgaalka maryaxaanka habargidirta dagaalada ku socda qayb ka ahayd maanta kiiskaas waxaan kaloo ka hadlaynaa ninkii waxbarashada wax soo bartay ee Cabdinaasir Daable ayaanu ka hadlaynaa marka Cabdinaasir Daable nin waxbartay oo takhasus u ahaa waxa weeye waa la ceejiyey xamar lagu dilay waxaa loo dilay inuu u shaqeeyay Somaliland uu qalqal geliyey haweey Soomaaliya uu la shaqeynayay kood bixiyey kiiskaasina wuu soo dhamaaday marka meedkiisina ilaa hadda waa la jidan yahay arrimaha soo dhama ka hadlaynaa waxaan siinayaa ninka booder ugu qoranta aad yaa oo ku salaamayaa daahir cala sow yara kale meesha saaran iyo gabadhaha gabadhaha meesha saaran waa salaamayaa kuwii hoos joogaba akhyaarta hoos joogta niyo horta laba arrin baa ka hadlaysaa meeshan yaan iga soo dhexgalay baaya arrinka ugu horeeya waa arrinkan ninkan xaaskiisa gubay oo lix caruur ama sideed caruur oo waxa weeyaan rajo haysata haysatay niyo waxa weeyaan horta aad baan kugu dhaleeceynayaa waana ka xumahay inaa u doodid nin xaaskiisii gubay diinta islaamka ilaahay qofka biyaha ku dhinta iyo qofka dabka ku dhinta labada midna ma cadaabo jannada qofkaas hore ka galaa bilaa xisaab saa daraaddeed inaad wixii qabiil ka dhigtaa tiraa ninka habargidirnima lagu duulayaa oo lagu ataagareynaya horta aad baan ku xumahay intaa u doodi lahayd caruurta masaakiinta oo hooyadood waayey armaantana aabba haysan ee ummadda soomaaliyeed waxa cid aan ahayn ilaahooda aana haysan inta u dooli lahay inaad tiraahdo ninkii hooyadood gubay baan u doodayaa qabiil baa ninkaa lagu weeraraya waa ninkaas waa in la soo qabto waa in sharciga la hor keeno ama caruurta maxkamadda ha la keeno ama yaa la keeni macala ma sheegayso gabadhii ma la diday ma la gubay aa yaa gubay ninkan weeyaan ninka qabiilkii saxooniga ma gelin ninkaas waa dambiile sharciga la hor geynayaa waana waxa weeye qisaas weeyaan taas waa ka gudbaya saasan u gudbaya laakiin maxkamadda caruurta soo istaageen iyo maxkamad soo ma istaagin iyo su-aalaha la weydiiyey waxaa siniyo waa findhicil findhicil la hadalqaad saab dembiya waaya waa ka gudbaya ninkan meesha ku saaran marxuumkii la dilay arrinkii siniyo waa arrin waxaa weeyaan qarannimada midnimada jiritaanka dalka soomaaliyeed waxaa weeyaan lug kuleh ninkaasi waad ogtahay hay-adda duulistu u shaqeynayay waa nin hargeysa markii hore laga keenay oo caasimadiisa yimid oo halka ka shaqeynayay Muqdisho ahayd ninkaas xoogu wareejiyey samarka ku hayno oo wuxuu ku wareejiyey cadowga Soomaaliyeed waxaana weeyaan dowladda Soomaaliya ama hala dhaho ama dad kale ninkaasna waa laga adeegtay ama dowladda ha ahaato ama reer ha ahaato ama dad shacab ha ahaato laakiin ninkaas wadadii khaayino wadanka la mariyey marka waajibaadkiisa waa ninkaa la mariyey runtiina wax weyn maaha haddii hargeysa lagu aasiya haddii Muqdisho lagu aaso meydkiisu Muqdisho yaalla waa caasimadiisii dowladdiisi baa gacanta ku haysa waxaa weeyaan de in loo duceeyo maaha wax kaloo meeshaas runtiina uga bannaan ma jiraan aad baan u hambalyanayaa dowladda Soomaaliya inay difaacdo qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya waxaa weeyaan laayo ras Cambodi ilaa iyo raas caseer inay ilaa iyo loo yacadayna way waa maanta libaax waxaan kaloo dowladda ugu hambalyaanaya in badi Soomaaliya maanta ku wareejiso 10 sano soo socda dalka Turkiga bal abagadhixay u kasoo galaya hawlan ka baxaya makaantaasaan waaya laba arrin baa horta kala hadlay inaad toobiga la haysaa hambalaysaa anigu Sayid Cali anigu iyo dadka habargidiba dadka u doodayay ee lahaa bannaanka lasoo dhigay cadaaladda hala horgeeyaan ahayn anigu Sayid Cali ninka naagtisa gubay weligayna ma u hiilin mana taageerin laakiin qodobkan ka hadlayna waxaa weeye sharciga islaamka iyo mid kale ma qabto caruur 17 jir aan gaarin in inta maxkamad la keeno video ugu qabto wejigooda dadka la tusiyo iskuulkooda la weydiiyo taasina waxay ahayd reerka habargidira ha la ceebeeyo
او متقانا حمان يو متقانا ويركي او عدالدي هرجوغو او لسي حميني اهي توبي غانا ماذا فهم سنين قلبك قلبك سواء عقو كيسو دل ماها حدي لدل اينا محكمة باكو حكومة يسا دولد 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 كبير عجسو واحي سميس دولد دولد واحيب ايدي قطه نير راشع ساقة او وحبرتي او ويل صوماليا دا ان لو ان دولد نمدو ايجم ماها بحيطة مناك مسير سنة اني ناكسة بحيطة ايجد ويلك هدو غلط غري محا شعبك لو تسوي محا محكمة دلو هرقي ومحا لو ايجي ويلك ها